بان بطور هذي اللي تاعي تيار بانو هاي وهاي هو كلب سقاجو المهي قاجي يقلع عرين واكون تنجر نواقع هذا الكن كسو يري وحقوك اللي في ظروف أذك أسو وجهدي مقعي يسوع عبد القادر علي وهلي تاني يدول ذيهي كالدبناء دل كان سومري واردي وحاوكا هاور تنسيقا لئي دق مضهوضن كل شيء مركاتي لدى حافظنا وقتاي تدك او ددك دقناي او كل شيء نورن اي اي غانو غير معنور اي غانو وحا اي غانو تدك كل شيء نورن اي غانو سنة كي انا وحانا وحاوا اسكولك تاريخ دي ساد مهايو كارتتين شتاد مهايو وحاوا دومي وكل شيء قري جرأس كي جر جرين waxaa soo joogay Cabdirashiid Cali Sharmaake Adan Cadde iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre nolosha adag uu ku jiraawgi carruurtii uu dhalay iyo xaaskiisa gaajo darteed ayay ugu carareen balse halkii nolol xumada ku haysatay wali waa uu joogaa jingadan ayaana hooy u ah ilmihii qaajay igala carareen duruufta aragtay iga muuqato gurigii waa kasta arkaysid oo hadda kor la sawiray oo qof kasta ay sawirtay wax la'aan inaan hooy helo inaan duruuf helo meel gambad aan ku gambada male waa ujeedaa waxaa la keenay degmadan aan ujeedid laanta ax magurigan ka xisaabsanahay waa waayeel aana haysan cid garab ku siisa shaqadan uu hayo wuxuu gabaad ka yahay ama uu ka cararayaa biyahan inay ku soo fatahaan waa warta siigaale inta badanna waxaa dhibaato sidoo kale ku qaba shacabka degan hareeraha wartan haddii nafsadiisu ay khatar gasho ama biyahan ay ku soo kordhaan biyaha roobka raxmadda alle uu keeno wuxuu gabaad ama hooy weydiistaa dadka halkan jooga ee dariskiisa ah waabtan yar waxay u ahayd meel yaro ganacsi oo uu ku iibsado bagaashi yar yar si isaga naftiisa iyo familkiisa ugu dabaro nasiib darro lacagtii uu shaqaystay iyo ganacsigiiba waxaa la tagay wartan biyaha ku jira dukaan ii ahayd waxaa ku iibin jiray kobaha dacaska nanaca waxyaalaasaan ku iibsan jiray ma leh wartaana iga qaaday waxaan ka haya ma leh wixii aan shaqaysan jiray meeshaan ay ku maqan yihiin wartaana iga maqan yihiin ciddeeda xataa waxaan kama qabto dadka ayuu ka dalbaday iyo dowladdaba inay soo caawiyaan hadda waxaan dalbanaynaa dowladda ama ummadda soomaaliyeed kuwa muslimiinta ah intaan gaal gacanta u qorsa lahayn ciddii oo noo gargaaraysa muslimiinta dadkan u gargaaraysana inuu gargaartana oo muslimiina waa ka qaadanaynaa shaqo waxaan waaru ma shaqay karto ma shaqaysa karo jiis baa ah curyaan baa ma ordi karo haddaa rabtiin waa xaqiiqadii aa arko oo arki kartaa inuu ordo maanta dacadu ugu madaxda ma fakar karo sadaqadan uu hagaajinayo ku mashquulsan yahay wuxuu ku xanaaneysan jiray qoolay waxay ugu buubeen ama ugu carareen gaajo darteed si taals la mid ahna waxaa gaajo awgeed uga tagay carruurtii u dhalay iyo xaaskii uu qabay. Faadumo Cabdiqaadir, Shabelle TV, Muqdisho.